jidka isku xidhaya magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balogubadle oo macno weyn ugu fadhiyo bulshada Somaliland waqtigii lagu jiray halgankii hubaysnaa ee lagu la dagaalamay taliskiisa Barre. Balogubadle magaalo ku suntan nabadeyntii beelaha wadadaga dalka iyo dhismaha qaranka Somaliland. Balogubadle caasimadda halganka. sidaynu ognahay gobolka Hawd halka uu maanta ku yaalo waa halkii Somaliland laga soo xoreeyay. dadka halka deganay waxay u mutaysteen halaag, waxay u mutaysteen rasaas, waxay u mutaysteen burbur iyo wixii magaceeda Balle Khadar loogu bedelay Balogubadle. faqashtii 3 jeer bay gubtay. dambi ay iyagu galeen looma gubayn, laakiin se halbowle inay ahayd Somaliland oo ahayd ayaa loo gubayay. muddooyinkii u dambeeyay bulshada koonfurta Hargeysa iyo guud ahaan bulshada gobolka Hawd waxay abaabul weyn ugu jireen dhismaha jid laami ah oo isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Balogubadle. rafaad badan iyo cimilada siyaasadda dalka oo hadba meel maraysay ayaanu suurtagelin in jidka dhismihiisa la bilaabo. dabayaaqadii bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd maalintii guddida loo xilsaaray dhismaha wadada Balogubadle ay heshiis la galeen shirkadda Somaliland China Honor Group oo ah shirkadda dayactirka ku samaysay madaarka Cigaal International Airport iyo jidka halbowlaha ah ee isku xidhan marsada Berbere iyo Hargeysa iyo sidoo kale jidka weyn ee dhexmara magaalada Hargeysa oo tayada ay leedahay baabuurta ku nasteen. heshiiskani wuxuu dhigayaa dhismaha 10 kiiloomitir oo laga bilaabayo duleedka magaalada Hargeysa. dherer ahaan Hargeysa iyo Balogubadle waa 60 kiiloomitir. shirkaddu waxay markiiba bilowday hawlaheedii shaqo waxaanay bannayn iyo buuxinba ka bilaabeen halkii la marin lahaa laamida. dadaal weyn oo ay galeen guddiga dhismaha jidka Balogubadle, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshada gobolka Hawd iyo dhammaanba bulshada gobolka Hawd ayaa sahlay in si dhaqso ah loo gudagalo dhismaha jidkan. balse waxaa jira caqabado dhaqaale oo u baahan in lagu dhiirrado sidii dal iyo dibadba looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha jidkan. ma hawl yara in jid laami ah si dhib yar lagu sameeyo. qiyaas ahaan 1 kiiloomitir waxaa ku baxa $130,000 oo dollar. taa macnaheedu wuxuu yahay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha jidkan oo faa'iidooyin badan u leh xiriirka labada dal ee Somaliland iyo Ethiopia iyo isku xidhka bulshada labadan dal. waxaanu taagannahay bilowgii wadada Hargeysa Balogubadle laga bilaabo halkan ilaa iyo Balogubadle waxay jirtaa ilaa taqriiban 750 kiiloomitir ayaa marka laga bilaabo halkan ay noqonaysaa. taas micnaheedu waxay noqonaysaa halkan laga bilaabo ilaa xadkii dalka Ethiopia waxaynu u jiraa imika 750 kiiloomitir. insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaynu wadada 750 kiiloomitir halka ka bilaabmayno dhamaystirno. wadadani marka la eego ciideeda sida u kala duwan tahay waxay u qaybsan tahay 3 qaybood oo ah qayb aad u jilicsan iyo qayb adag iyo qayb labada u dhaxaysa oo qaybiba taqriiban noqonayso 30%. qaybta jilicsan waxay noqonaysaa 30%, qaybta adag ee buurtiina waxay noqonaysaa 30%, ta dhexdhexaadkiina waxay noqonaysaa 30%. iyana bidka inta dhererka inta leeg taas waxay keenaysaa inay kala duwanaato qiimaha kiiloomitirkiiba ku baxaya. waayo meesha aadka u jilicsan waxay u baahanaysaa in laayarada wadadu ay kala duwanaato oo ilaa 3-4 laayar la hoos dhigo. meelaha adagna in 2 laayar oo kaliya la hoos dhigo. sidaas daraadeed qiimaha wadadu 10 kiiloomitir oo horeeya oo ka kooban iyadu qudheedu 3 qaybood ee sheegay waxay ku kacaysaa taqriiban 1,350,000.
waxaan run ahaantii wadadan bilaarkeedu wuxuu gaarayaa 9 mitir buu gaari doonaa insha Allah imka carakaawadan ciidda inta la dhigay 9 mitir weeyaan inta daamurka la dhigayaana haddii insha Allah tacaala waxay noqon doontaa 7 mitir buu daamurkuna dhigmi doonaa dhinac walba mitir baa safety ay carakaawadu ka mari doontaa haddii Ilaahay yiraahdo dhammaan waxaanu leenahayna nin kasta oo danaynaya wadadan iyo nin kasta oo sadaqad la baxayaba inuu ka soo qayb galo oo uu ku soo darsado wixii uu karaankiisa ah oo uu ku darsan karayo wadadina way dhaqaaqday waana taa socotaa waxa aan doonayaa kelmad inaan halkan ka jeediyo oranaysa cid kasta oo kaga qayb galaysa maaliyad iyo maal iyo cuud waxaanu xasuusinaynaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu kaga hadlay dariiqyada ama wadooyinka nabigu waxa uu xusay calayhi salaatu wasalaam waxa aan arkay buu rasuulku nin jannada ku gelgelimaysanaya farxad daraadeed kadib markii uu dariiqa ka gooyay laan markaasi ku soo leexsanayd oo dadka markaasi dhibaysay ruux kasta oo wax ka geysta waxa uu ku helayaa janno waxa uu ku helayaa raalli ahaansho Ilaahay waxa uu ku helayaa anfac uu dadka anfaco walaalayaal cid kasta oo ay arkaysa ama ay daawanaysa waan ugu ducaynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa waxyaabaha uu jecel yahay in Ilaahay awlaad khayr qabta siiyo in Ilaahay arsaaqad xalaal siiyo in Ilaahay muraadkiisa macsi lahayn siiyo in Ilaahay ubadka u barakeeyo hadaanu hayna Ilaahay ubad siiyo in Ilaahay jannatul firdaws ala ku guuleysiyo in waxyaabaha soo dhanba uu helo haddii aad rabto walaalina inta ay in ka badan ba ku guuleysato waxa aanu ka codsanaynaa oo aanu ka markaasi aad iyo aad codsi kugu soo jeedinaynaa in aad wadadan kaga qayb gasho wixii aad heli karto muwaadin haddii aad daawanaysid warbixintan ku dhiiro oo ka qayb qaado dhismaha jidka Balugubadle waxa dhammaanba bulshada Soomaaliland waajib inagu wada ah inaynu kaalin ka qaadanno dhismaha jidkan muwaadin tabarucaadkiinu waa mid aad aakhira dhigateen ajar iyo xasanaadna ku helaysaan barnaamijkiina intaas uu ku dhan yahay waa anigoo ah Cali Jibriil Hargeysa كبورها نحيال دلالي كسكود فروش دالك ودعان كلوكا دحقادا يوم مفعا لو كان بدها درتيو قيدها لشدي